waxaa jiri jiray wiil wiilka waxa uu la noolaa aabihiis hooyadiisna waa ay dhimatay laakiin aabihiis waxa uu soo guursaday xaas labaad xaas kale ayuu soo guursaday islaantaas ayuuna u la noolaan jiray wiilka islaanta waxay hayd islaan aad iyo aada u xun wiilkana aada iyo aad u neceb haddii jaarna waxa ay ku diri jirtay odayga ay ku diri jirtay si oo maala yacnina way u qeelin jirtay isaga oo waxba aanan hallaynin sidoo kalena waa ay garaaci jirtay garaac aysan u aabayeelin oo ilaa uu ka suuxo waa ay garaaci jirtay maalin ayuu dembi yargalay inay garaacda markii damcay wiilkiina waa uu cararay cagaha ayuu wax ka dayey dibna uma uusan soo noqon oo waddar dheer ayuu ku baxay isaga oon garanayn meela u shacdo iyo meel uusan degaynin waxa uu kusoo baxay meel duur ah oo buuro ah waxa uu iska hoos fadhiistay geed isaga uu oynayo meel uu wax ka bilaabo kasla gurigiina aan ku noqon karin isaga uu oynayo ayuu cod maqlay codkii haddii uu dhegeystay mise waaba geedkii oo dhahayo war maxaa kugu dhacay dhib maxaa kuu geystay see wax kuu gaareen aada ayuu u yaha wiilkii wuxuu u sheegay dhibka qabsaday geedkiina wiilkii waxa uu siiyey dheri oo wuxuu yidhaahday dherigaan qaado mar alle markaad baahatid waxaad ku dhahdaa dariyow dheriyow waxaan u baahanhay raashin waan gaajooday ee waxaan cuna isii wiilkii aada ayuu u farxay dherigiisii ayuu iska soo qaatay wuu soo baxay meel ayuu iska degay markuu baahdana dheriga ayuu la hadli jiray oo xori jiray dherigou wan baahan ahay dherigana waxaa kasoo buuxsami jiray cunno kale nooc ah wiilka aada ay u farxi jiray raashinkiisa ayuu iska cuni jiray marna ma uusan xusuusan reerkii inuu ku noqdo muddo markay kasoo wareegtay wiilkii waxaa ka jabay dherigii ayaa jabka gaaray dherigii ayuu qaaday waxa uu la aaday nin tumaal ah oo dheriga u sameeyo kadib markii uu la kulmay waxa uu yidhahday dherigan waxaan doonayaa in aad ii kabtid laakiin wilshardi ha oranin dheriyow gaajo a hayso raashin iisii ninkii tumaalka ahaa isaga oo la yaaban ayuu dherigii ka qaaday markii uu sameeyeyna waa uu la hadlay wuxuu yihaahday dhariyow raashinka mise raashin ayaa ka buuxsamay ninkii aada ayuu la cajabay wuxuuna ku fakeray inuu dherigan qaato wiilkana u bedelo oo dheri kale siiyo kii ayuu xariysay dheri kale ayuu midkii u ekeysiiyey ayuu wiilkii ku wareejiyey ويلكينا درج سوفي عن مركو أركي وسوقاتي وحوي ماضي ماشي ودقناء دورك ها هدي الله اللي أجرى دريو جاجا إيه سو وحبا وكهلي وعي ويلكي وحوي جادي إن لقياني آدي آد أي أقرع مي كل نقضي أسجى أوين يجيت وحوي جادي دبكاس أي قبصي جيت كي وحوي ترومبو waxa uu ku yidhaahday trumbada niihow qaado markii aad baadid ayada afuuf ayada raashin <imitation> aada ka heli doontaa sidii ayuu yeelay oo raashinkii ayuu ka helay trumbadii in cabbaar ah markii uu ku soo muoday trunbadii ayaa ka hallowday waxa uu yidraahday farsamo yaqaankii hadda ka hor ayuu ku qiyaamay iyaad u geysaa oo ku hagaajiyo adiga caruurnimada ayay kugu dhacayaan waxa uu ku fakeray in uu u geeyo nin tukaan la ah ninkaas oo ah nin wanaagsan oooday ah ninkii ayuu u geeyey oo waxa uu ku yihaahday niyo bashan waa iga hallowday dadkana waxaan ka baqayaa inay iga xoogaan maadaama oday tahay waxaan doonayaa baashan ina hagaajisid raashinha rabaana ha ku dhihin markii wiilkii baxay sidii ayuu dhahay mise raashiin ayuu ka helay odaygii ganacsata ahaa waxa uu yiraahday waabahowl fudud wuxuu u bedelay truumbadii oo tuub kale ayuu siiyey wiilkii turubadii haddii uu qaatay uo la aaday meeshiisii waxba waa ka heli waayey mar saddexaad ayuu geedki u noqday waxauu u sheegay dhibkii ay soo gaarsiiyeen dadkii uu aaminay kadibna waxau soo siiyey koob ayuu soo siiyey wuxuu yidhaad koobkan waxaad ka heli doontaa raashin shaah iyo wax allah waxa arabtiid sidii ayuu meeshii tegay raashinkii ayuu ka dalbaday waana uu helay kadibna muddo markuu joogay ayaa koobkii ka hallaabay waxuu yidhaahday odaygii waad tii uku qiyaamay farsamo yoqaankiina uu ka qiyaamay yaad aamini karta markan kadib wuxuu isku sheegay in uu nin brofesoor hraasado oo tacliin leh magaaladana ka shaqeeyo si uu wax ugu qabto nin wuxuu u tegay brofesor a oo aad iyo aada looga dambeeyo wuxuu yidhahday koobkan ayaa iga hallaabay koobkan waxaan doonayaa in la iisoo sameeyo dadkan anigu way dhacayaan markii ayd sameeyaan koob inay dhahaan mar rabo ninkii brofesorka ahaa markii koobkii lasoo sameeyey ayuu wuxuu yidhaahday sidii oo kale koobow maxaad haysaa miseraashiin caano wax walbaba waa diyaar hasegana wuxuu go-aan ku gaaray in uu koobka qarsado oo koob kala siiyo wiilkii koobkii kale ayuu iska soo qaatay markii uu soo baxay mise haddii uu wax su-aalaybaa wax ka soo baxayo malahaan isaga oynayo oo yaaban ayuu geedkii ku noqday wuxuu yidhahday geedow aniguo kugu soo no noqday dhibkaas ayaa heeso booskii hooyadii oo kale ayaa dhii joogta oo had ii jeer oo ay naxariisataa geedkii wiilkii waxaa uu soo siiyey ul wuxuu yidhaahday u shaan qaado dadkii wax kaa qaatay ulatag waxaana ku tiraadaa mid kasta ulay laba laaban ha oranin ilaa u xanuunsadana ha ka fujinin wiilkii ushii ayuu la soo ortay su u soo waday wuxuu imaaday tumaalkii wuxuu yiha tumaalow hushaan iyo hay haana iga oranin ulay laba laaban kadib wiilkii markuu tegay ninkii waxauu bilaabay in uu dhah ulay laba laabanay maxaad heesa ulay laba laabanay maxaad heesa ushiin waxay ku garacday way xanuujisay uwou qeyliyay ulay laba laaban baas ulay labalaaban bas hadd ii jaarba waa igu sii daraysay ilaa u wiilkii usoo noqday uu dherigii c o c isagana si si ka celiyey kadib wuxuu u tegay ninkii odayga ahaa wuxuu ku yihaahday ushaan iyahay ulay laba labanna ha iga oranin kadib ninkii markuu tegay isagana horay ayuu ka bilaabay illeen wax ayuu uga bartay kadib ushiina waxay ku bilaawday garaac ilaa ay ka cawaajisay wiilkii ayaa usoo noqday uley labalaaban iidai markoo dhaabuusii dartaa ilaa oo markii dambe wiilkii siiyo alaabtiisii wiilkiina waxa uu ka ceshaday ushi wuu baxay oo waxau u tegay ninkii brofesarka ahaa waxa uu ku yidhaahday ushaan io hay ulay labalaabana hayga oranin wiilkii ooma sii dhaqaaqin wax yar maqanba ulay laba laabanayy wax laconokean ayuu ku yidhaahday iyadana waxay ku bilaaday garace ku bilaaday ilaa i ka cawaajisay wiilkii ayaa u imaaday ushi oo ninkii garaacayso waxa uu ku yirahday waan kaa celinayaaye ushi waxa ay siisaa koobkiygii markasoo dhoh uray laba laamayqale oo kusii daraysay wiilkii ushii iyo saddexdii weel wata ayaa duurkiisii ku noqday aada iyo aad ayuu u farxay dharigiisii koobkiisii iyo turumbadiisiibay sidaas ayuu ku helay